ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen hawlgalkii iyo dagaalkii lagu jiray kooxda argagixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo sheegay in ay dowladdu ay go'aan ku gaadhay sidii dalka guud ahaanba xaaladda amniga iyo nabadgelyada dib loo soo celin lahaa. Waxaa jira cabashooyin laga sheegay isla markaasina dhismooyinka guryaha hoyga ee condominium-ka cabashooyinka jira dhibaatooyinka loo geysto iyo waliba guryihii oo aan dayactirin. laga bilaabayo arrimahaasi ay dhibaatooyin ay ku yihiin. Waan oo wanaagsan ku soo dhawaada warkii Land of Somaliga Luqadda TV qadariir kadib aan dib isugu soo laabano. mar kale waxaan wanaagsan ku soo dhawaada warkii Land of Somaliga Luqadda TV soo saalkan aad ugu socotaan warka Maxamed Maxamed ayaa soo gaarsiinaya. Abaandullaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Field Marshal Birhaanu Juula ayaa waxa uu sheegay in ay guusha weyn ee ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ay soo hoyeen ay suurtagelisay in abaalmarin sharafeed la guddoonsiiyo. Arrintaasina ay tahay guul weyn oo shacbinaha dalka Itoobiya iyo dhammaan ciidamada dalku ay qayb weyn ay ku lahaayeen. Warbixintan aan gudubno. Abaandullaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Field Marshal Birhaanu Juula oo wareysi gaar ah siiyey wakaaladda wararka ee Itoobiya ENA ayaa sheegay in ay abaalmarinta la siiyey ciidamada gaashaandhigga ee guulaha waaweyn la soo hoyay ay tahay mid matalaysa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya doorka weyn ee ku lahaayeen dagaaladii iminka ka hor lagula dagaalamay kooxda argagixisada ee TPLF tallaabooyinkii adka ee lagu qaaday xubnihii abaalmarinta loo doortay ee la guddoonsiiyey waa ciidamo geesiyiin ah oo dagaaladii lagula jiray kooxda argagixisada ee TPLF guulaha waaweyn ka soo hoyay kooxda argagixisada tallaabadii lagu qaadayna guulaha waaweyn ka soo hoyay. Guushanina waa mid ka kooban dhammaan oo matalaysa shacabweynaha dalka iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Ciidan walba sida uu naftiisa ugu horay iyo 24 saac ee uu heeganka ugu ahaa sidii loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada ee TPLF ee cadowga ku ahay dalka ee dalka doonaysa inay burburiso ee jiritaanka dalkana naftooda u horay, sidoo kalena in ay ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalku ay qayb weyn ay ku lahaayeen guusha uu ciidanka gaashaandhiggu gaadhay iyaga oo isku dhaf ah ay guulaha waaweyn ay ka soo hoyeen si tallaabo looga qaadi lahaa kooxda argagixisada TPLF-na loo burburin lahaa. Arrintaasina ay matalayso dhammaan abaalmarinta la guddoonsiiyey ee lagu xasuusanayo dhammaan ciidamadii naftooda ugu horay dagaalkii qaraada ee lagula jiray kooxda argagixisada ee tallaabada weyna lagu qaaday iyo guulaha waaweyn ee laga soo hoyay. Kooxda argagixisada TPLF waxay wadaa weli inay warbixinada been abuurka ah ay ka dhaadhiciso beesha caalamka, arrintaasina ay caadeysatay oo dagaalka si uu u socdo iyo weliba dagaalku sidii uu sii xumaan lahaa ay mar walba isku daysay dalkana si ay u burburiyaan ay u tababshiisanayeen. tazrakrko tidqu hullu asrakbo izo as iyagoo isku dhex daatay oo saadkii laga baabiyey cududdii ciidankana laga baabi'iyey oo si weyn loo wiiqay ayay haddana warbixino been abuun ah ay ku maaweelinayaan shacabka deegaankaasi Tigray in ay mar walba ay guulaystaan guul weyna ay soo hoyeen, sidoo kalena beesha caalamka ay warbixino been abuur ah ay kaga dhaadhiciyaan in tacadiyo bani'aadamnimo ah loo geystay dhibaatooyin kala duwan lagu hayo. Dhinaca kalena shacabka deegaanka Tigray waxay isku dayayaan si ay dhallinyaradooda ay dagaalka u geliyaan inay warbixino been abuur ah ka dhaadhiciyaan, warbixinadaasi oo ay ku doonayaan inay ku dagaal geliyaan shacabka deegaankaasi Tigray oo shacabka deegaanka Tigray noloshooda ay baabi'iyaan. Dhinaca kale, abaandullaha guud ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Field Marshal Birhaanu Juula waxaa sidoo kale uu sheegay inaan loo dulqaadanaynin oo tallaabo laga qaadayo cid kastoo isku dayda inay ciidamada dhexdooda ay warbixino been abuur ah oo xumaana ay ka sheegto. Arrintaasina ay tahay in jiritaanka dalkiisa
lagu dhaqaaqay arintaasina aanay mar dhaba u dal qaadanin in ciidanka gaashaan dhiga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya saraawid yulo alaaminaad iyo macarasha mishigno ciidanku waa meesha weyn ee ugu dambeysa ee jiritaanka dalka lagu xaqiijiyo jiritaanka dalkiisana maaha in cid walba ay fargeliso warbixin been abuur ah ciidanka dhexdiisa in laga sheego iyo cid kasto isku dayda in ciidanka dhexdiisa ay warbixin been abuur ah ka sheegto oo ah in lagu sumcada ciidanka gaashaandhigga lagu baabiinayo inaanu marnaba ciidanka gaashaandhiggu dulqaadanaynin talaabo adag ayaan ka qaadinaa cid kasto isku dayda in ay ciidanka dhexdiisa warbixin been abuur ah ka sameeyso oo sumcada ciidanka iyo jiritaankiisa ay warbixin khaldan cid ka sheegta ciidanka iyo waliba cid kasto isku dayda in ay warbixin been abuur ah ka sheegto waan la dagaalamayna hadaba guud ahaan bandullaha guud ee ciidanka gaashaandhigga jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Field Marshal Birhaanu Juulaa waxa uu wareysigaasi gaarka ah u siiyay oo kaga hadlay xaaladaha waqti cadarkan ee kala duwan ee dalka ka jira oo wareysiga uu ka siiyay wakaaladda wararka Itoobiya ENA Xafiiska xiriirka arrimaha dawladda ahna wasiirka arrimaha xiriirka arrimaha dawladda Dr. Lagasa Tullo xaaladaha waqti cadarka warbixin shir saxafadeed ka qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu geesinimada leh ay la soo dagaalameen iyo guulaha waaweyn ee ay gaareen ay tahay mid ay ciidanka gaashaandhigga iyo waliba ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay guushaasi weyn ay gaareen taasina ay guul weyn ay sababtay iyo waliba dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya oo taageerada weyn ay muujiyeen ciidanka gaashaandhiggu ay suurtagelisay in guusha weyn ee waqti cadarkan la gaadhay ay sabab u yihiin sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirka Dr. Lagasa Tullo in sidoo kale dawladdu dhowaantan xubnaha ay sii deysay ee kiiskooda ay joojisay dacwadoodu ay tahay mid lagu doonayo dawladduna ay u danaynayso sii dalka dib u dhis loogu sameyn lahaa isfahan qaran ah dalka loogu sameyn lahaa dhibaatooyinka iyo dhaawacyadii kala duwanaa ee muddo dagaalka socday ka soo gaadhay qaybaha kala duwan ee shacabka dhibaatooyinkii soo gaadhay sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasina loo gudbi lahaa jiritaanka dalkana loo sii xaqiijin lahaa horumarkana loo sii dardargelin lahaa ayay dawladdu ujeeddo uga lahayd ayuu yidhi warbixinta saxafadeedka uu ku sheegay ee toddobaadlaha ee maanta usoo dhibandhigay qaar ka mid ah shacabkii helay guryaha hoyga ah ee condominium-ka ayaa sheegay inay ka cabanayaan isla markaas iyagoo guryihii la dayac tirin lagu soo wareejiyay arintaasina ay dhibaato weyn ay ku noqotay Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya almost atakalay shintibit shintibit waste system wal tsaram water system ብዙ ነገር ይቀራል እነሱ ግን አሁን ገብታችሁ ማደስ ትችላላችሁ ይያሉን ነው አሁን በዚህ ሁኔታ ምንም ማደስ በማይችልበት ሁኔታ ቁልፍ ነው የተሰጣንና በጣም ተቸገረን ያለን የቤት እድለኞቹ ከቤቱ ግንባታ መጓተት ጋር በተያያዘ ከመያነሱት ቅሬታ ባለፈ በግንባታው ጥራት ላይ ስጋትና ጥያቄ አለን ይላሉም በአዲስ አበባ ቤቶች ኮርፖሬሽን የፕሮጀክት አራት ቅርንጫፍ ጽፈት ቤት ስራ አስኪያጅ ቴድሮስ በላይ በበኩላቸው ቤቶቹ ከ90% በላይ ግንባታቸው እንደተጠናቀቀ የጥራት ችግርም እንደሌለባቸው ይገልጻሉ ኢቲቪ waxaan idin kala digelinaynaa cilada dhinaca farsamada ee warbixintaasi nasoo gaadhay xafiiska xidhiidhka arrimaha dawladda ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in isla markaasina guulo waaweyn laga soo yeedhay dhinaca soo saarka beeraha 6.8 milyan oo hektar oo dhul beereed ah oo isla markaasina laga soo saaray 5.8 milyan oo hektar laga soo ururiyay wax soo saar kala duwan arintaasina guulo waaweyn laga soo hoyay dhinaca soo saarka khayraadka beeraha soo sheegay madaxa xafiiska xidhiidhka arrimaha dawladda deegaankaasi Oromiya mudane haylo adunya ayaa waxa uu sheegay in ururinta qaybaha kala duwan ee dalaga beeraha guulo waaweyn laga soo hoyay dhulbakaasi ballaaran ee wax soo saarada kala duwan laga faa'iideystay guud ahaan waxa uu sheegay in uu deegaanka dhinaca soo saarka khayraadka beeraha iyadoo waliba xaaladda amniga iyo nabadgelyada laga garab shaqeynayo guulo waaweyn laga soo hoyay arintaasina ay tahay talaabo wanaagsan oo guul weyn laga soo hoyay qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo isla markaasina ka qayb qaatay bandhiga carweedka lagu soo bandhigay ee sirada loo yaqaan Hudaaj Network ee ku taalla magaalada Niyadsooba ayaa sheegay inay diyaar u yihiin siyaasi qayb qaadan lahayeen qaybaha kala duwan ee maalgelinta ka jirta deegaanka iyo dalkaba warbixintan anagu tuno magacayga Haaji Nuur Xasan Aadan waxaan ka imaaday Washington State of Washington American waxaan ku maasanahay waxaan ku maasiin dhamaan mas'uuliyiinta heer deegaan waxa ay qorsheysan in kambinigan Alpharma Medical Supply oo ka shaqeyn doona caafimaadka iyo daaweynka medical supply-ga iyo pharmaceutical-ka inaan maartii
كشقيه حق عارف ماتك قرشة إيه قرشة شنو تأ قرشة كوا كمبني عن إن الفرم ميديكال سبلاي إمبورت إكسبورتي وح من ريزن كيسة أن أفرن وحوين مكان أرجني عقبة ده كشتة حق عارف ماتك إن أنتي عن كعاونه إن أنا ديجان كعاونا حاجة عارف ما تك إيميديكال سبلايز كا إيو مارتي يعني سيتي سكان نذا إيو أم آر آي كا وح عارف ما تقشيء أو مارتي أن أود أن أقول إن هاي إن أن مارتي أوكي ديجان كي سي مارتي فري سيدا ديلايسيس كا سيدا مارتي محل ده هاي إن هايبرتيشن كا إيفريتينغ مارتي أو ميديكال سبلايز أو عارف ما تو بعين هاي ديجان كا إن أن أوكي أيا قرشة إيو قرشة سن ويا وح إيو قرشة سن هذا واحد سينا اسمه بلن هوتيلا اسلام مركانا وحن سنه ريزيدنت اس ويل ان سو غورنو المي كينو كسو قيب غلان ودنكي اي اركان اركتيدودا اي كديبتان وخي ودنكا اي لاتاي مد ما داما كو مقنين ودنكا ديبديسا اد بان ورك وخيالاسن نو قرشيسن ورشده يريرو كله تاسنا وان كو تلجيرنا ان كينو سدا تماددا ورشده سميسو كله قساعه اي كو يلميدا ان شاء الله دي ليدا والله انا سنه كسوان ما دا oo de nin xafadiisa ka tago xafadiisa imid maanaay sanad kasta waxa soo qayb galay laakiin sanadkan aad bay uga sii duwan tahay aad baan la soo dhaweeyay anshur dhaafka iyo anagoo kaga faa'iideysanayna wadanka iyo nabad taala oo kulka hore waan yara cabsanay inaan nimaadno laakiin hadda waxaan xaqiijinaynaa in wadanku nabad yahay bis kana soo qayb galaan inta hadda anaga hadhe ay joogta qof joogta waxa uu baaqi lahaa in wadanka imaadaan ay maalintii dib u soo eegan lama horan waa cus jiilal ودن كي بقى بتونتي بقى يلا ومارتي وحياة بدن محل ده هاي بتونتي ملا مارتي everywhere مركو حندي لا وكالي ودن كني ماذا ومالكش مالكشي أسوي إنجاب بعين ودن كون بعين إنجاب بعين باقي كسوي لي مدر حوينا هدول الدجان كا سو مال ده مدر مصطفى محمود عمر أنا جو كأجيب هنا دمان قرب جوكت ودن كنا شقينا أما ميرتا مدر حوينا هدول الدجان كا مصطفى محمود عمر waxaanu diyaar u nahay sameeyneena mataqana dhamaantiyadaba inaan u isaagno abaaraha dadka iyaga baabaasan iyada oo hal meel looga duulayo gudi uu sameeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafa Maxamed Umar gudigaas oo qayb ka yihiin qurbo joogta iskuuladayna mataqana haddana intii horeysay timid mataqana qaraankii loo daruurinay dadka abaaraha anagoo ka jawaabina baaqa madaxweynaha iyo waxaan isku daynay inaan aruurino lacag guddiga uu sameeyay madaxweynaha Mustafa Maxamuud Umar yana mataqana qayb ka nahay tiimka noogu jiraana aruurnaya waxaan isku dayaynaa markii dadkayga inaan u caawino si kasta ay ahaato waxa aan sameeyney anaga oo tagnay mataqana meelaha dadka ku soo barakaceen oo mataqana sida hadda degmada qabri bay xoo kale aad u joogan qaanay dad badan oo ka soo barakacay xoolahooda ay dhamaadeen ya dawladda kililka oo aad u gurmatay anaga qurbo jooga waxaanu sameeyna dadkii deegaanada iyo biyihii oo obin looga dhigay iyo ceelashii oo mataqana isku daynay dadka khaaska ay lahaayeen in shidaal loogu shubo dadkana guri kasto soo guuray reer kasto soo guuray in reer la dhaxdajiyo si ay u wada noolaadaan beerihii ay lahaayeen mataqana dadkaas degmada qabri bayacna waxaanu ku guwaabinay mataqana la qaateen maamulka degmada iyo dawladda iyo shacabkuba in mataqana ay daaqsin xoolaha baaba ah in ay siiyaan marka waxyaabaha raashiina waanu geynay waxyaabo far badan oo ka qayb qaadana jirna anagoo ah qurbo joogta anagoo kaashanayna dawladeen jijig aad buu fiican tahay maasha Allah boqolkii boqol aad iyo aadna mataqana kulankeedana wax fiican buu ahaa madaxweynahana waxyaabo fiican buu qabtay Mustafa Maxamuud Umar weliba waxaanu rabnaa oon soo wadnaa program aan ku ammaani doono dawlad deegaanka waxyaabaha ay ka qabteen hadda wadanka sida mataqana wadooyinka waaweyn ee highway-ga moodidba adoo Canada ama Mareykan jooga magaalada Jigjiga inaan ahaan jirin yaa insha Allah dad Ilaahay anagu qurbo jooga waxaanu taray garaynaynaa in shaada sharaf aan siinno madaxweynaha dawlad deegaanka waxyaabaha uu ka qabtay ballanqaadka uu sameeyay uu ka soo baxay qurbajoog u dhashay dal deegaanka Soomaalida oo ka soo oo ka yimid dalkaasi Sweden ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Niyad sababaha waxana soo kala soo qulqulaya qurbajoogta oo dhalatay deegaanka Soomaalida ee baaqa ra'iisul wasaaraha ayuu ka duulaya dalka soo galaya warbixintan waxaan noo soo koobaya Cabdi Malik Cabdullaahi
مواطنين تاودلاتي دالكاني توبيا غارهان ديانكا سوماليدا ياسيز دبجوغا وجوابيا باقي رجل زارها دالكا دكتور ابي احمد اسلاماركانا مدن ياسين شيخ رشيد وكمد اخر بجوغتا كردغان ودنكا سويدن ايا بينيي وراركا بين عموركا اي كوباهينيان براها بلشدا كوحدر جحشدي تي بي الف اسلاماركاسينا وشيغي مغالد عدس ابابا ان اي تحي مغالد نبديسان بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Yasiin Sheikh Rashid waxaan ka imaaday waddanka Sweden waxaan ahay qurbi joogtii lagu soo dhaweeyay magaalada Addis Ababa aniga oo ka marad kacay magaaladu inay nabadgelyo fiican haysato waxaan ka mid ahaa qurbi joogtii lagu casuumay waddanka Ethiopia dadka marley hadda sidaan arko magaaladu aad ayay u fiican tahay una nabadgelyo badan tahay dadka propaganda iska jira way jiraan oo social media ga ku faafiyey magaalada sabab amni ma aha waxaan ka mar kacayaa in ay magaaladu ay tahay magaalo lagu kalsoonaan karo boqolkiiba boqol oo magaalooyinka caalamka lamid ah si fiican ayaana laygu soo dhaweeyay waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta dibadda joogta waa inay waddanka yimaadaan maalgashadaan ay waddanka ay mataqana ku soo laabtaan aad iyo aad mahadsantiin waxaa loo soo yahay in dhawaan deegaanka Soomaalida abaara ka jira laga dhigay arrimo siyaasadeed kuwaas oo doonaya inay ku marin habaabiyaan shacabka iyo qaybaha kala duwan ee caalamka isla markaana muwaadinkani ayaa kula taliyay dadka abaarahan siyaasadeenaya inay shacabkooda ugu baahan yihiin caawimaad degdeg ah abaartu marley waa mid dabiici ah oo aan inta badan mataqaana wax ilaahay nagu keenay weeye ilaahay inaan naga dulqaado dadka siyaasadeenayaana waxa ka fiicnaan lahayd inay waddankoogii wax u taraan oo ay wax u soo diraan dadka abaareysan waa inaan u kacnaa abaaraha deegaanka aan dhilaa sidoo kale mudane Yasiin Sheikh Rashid ayaa sheegay nabadda iyo xasiloonida Ethiopia ay dan u tahay dhammaan geeska Afrika wuxuuna yiri sida tan arrintaas waa muhiim geeska Afrika oo dhan isku wada xidhan yahay nabadda Soomaaliya waa nabadda Ethiopia nabadda Eritrea waa nabadda Ethiopia marka dhammaan deegaanada dhan ama wadamada dhan ee deriska ahi waa isku wada xidhan yihiin muwaadinkani oo qurbaha ku maqnaa in ka badan 15 sano ayaa sheegay in kooxda gixisada ee Ethiopia laf deegaanka Soomaalida ku haysay faragelin qayxan isla markaana dhibaatooyinka TPLF ka geysatay deegaanka Soomaalida aysan shacabka wali ka soo kabsanin xanuunkii loo geystay sidoo kalena uga mahadceliyay ciidamada difaaca qaranka oo si adag ula dagaalamay kooxda argagixisada ee TPLF oo mar labaad doonaysay inay shacabka cabsigeliyaan faragelinta geeska Afrika ku haysay waxay nooga dareed badtay ay Soomaalida ay ku haysay deegaankeena oo dhibaato fara badan ay u geysteen ummadda oo ilaa hadda qaarkood ay xasuustii dhibaato ay geysteen ay ilaa hadda la murugaysan yihiin marka waxaan aad ugu faraxsanahay waan aad u soo dhaweynayaa ciidamada federaalka Ethiopia oo dib u caadiyay kana saaray goobihii waddanka oo dhan marka aad iyo aad ayaan mutaqanaa ugu mahadcelinayaa ciidamada federaalka Ethiopia waxa seerada ku taala magaalada Addis Ababa ee wadaajinnada park ee xadiga laga jiray si rasmi ah looga jiray seerada isla markaasina oo lagu soo bandhigay bandhig carweed soconaya ilaa muddo shan maalmood ah oo ah mid ay qurbo joogta iyo waliba deegaanada kala duwan ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda kala duwan oo si ay qurbo joogtuna uga qayb qaadan lahayd hawlaha maalgelinta munaasabadan waxaa xadiga ka jiray wasiirka warshadaynta iyo waliba sidoo kale wasiirka dalxiiska warbixintan aan gudubno waxaa seerada loo yaqaan wadaajinnad park ee ku taala magaalada Addis Ababa si rasmi ah xariga looga jiray bandhig carweedka soo saarka kala duwan ee deegaanada kala duwan ee dalka ka soo baxa iyo waliba si kheyraadka kala duwan ee dalka dibadiisa loo dhoofiyo haddaba waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay oo halkaasina khudbada ka soo jeediyay oo ugu baaqay in qurba joogto ay si weyn uga qayb qaataan hawlaha kala duwan ee maalgelinta fursadaha kala duwan ee ka jira dalka wasiirka maalgelinta iyo horumarinta warshadaha mudane malaku allabal iyo waliba sidoo kale halkaas waxaa cadal ka soo jeedisay sidoo kale wasiirka dalxiiska jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga Ethiopia Dr. Nesise waxaana xariga ka jiray labada wasiir wasiirka dalxiiska iyo waliba sidoo kale wasiirka warshadaha iyo maalgelinta jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga Ethiopia ayaa si wada jira uga jiray xariga haddaba bandhig carweedkaasi waxa uu yahay mid lagu soo bandhigay wax soo saarada kala duwan ee deegaanada kala duwan dalku ay hodanka ku yihiin iyo kheyraadka kala duwan ee dalka dibadiisa ay u dhoofiyaan haddaba waxaana halkaasi looga baaqay inay ka qayb weyn ka qaataan qurba joogtu doorkoodana ay ka qaataan sidii ay maalgelinta uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha kala duwan ee maalgelintana ay door weyn uga qaadan lahaayeen waxaana sidoo kale halkaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka soo qayb galay oo ka duulaya baaqa uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed soo jeediyay in qurba joogtu ay dalkooda ay si nabadgelyo ugu soo laabtaan waxaana ka mid ah Faisal Cabdulle oo ka soo jeeda qurba joogta ka timid dalkaasi Canada hawlaha deegaanka waxaan rabaa inaan ka qayb qaato waxyaabo fara badan warshadaha hadda waxaan keenay oomada iyo saabuunta
iyo shambadaba aniga iyo saaxiibaday oo fara badan oo hadda ila socda waxaanu diyaar u nahay inaan wax ka bedelno waxyaabo fara badan hadda qurbo joogta dowlad deegaanka joogta wax badan bay ka qabatay waqtigan xaadirka ah wax badan way deey samaysay inta bilicda laba wax hadda sameeyo dowlad deegaanka haddana waxaan u nimid halkan baaqi ra'iisul wasaaraha uu noogu yeeray yaan u nimid anagoo matalayna dowlad deegaanka iyaga iyo qurbo joogtii ka mid ahayd ee kasoo jeeday yaa waxaan ku wada soconaa wasaaradda qurbo joogta iyo qurbo joogtii dibadda ka timid adduunka dacaladiisa kala duwan nimba meel buu ka da yimid maantana waxaan isugu nimid basaarkan oo la furayay maxamed xuseen aw cabdi oo isaguna ka hadlaya halkaasi ayaa sheegaya in ay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahayn si wanaagsanna loogu soo dhaweeyey dowladdana ay ka codsanayaan in fursadaha kala duwan ee maalgelinta loo soo bandhigo taasina si ay uga qayb qaataan maxamed xuseen aw cabdi waxaana ka yimid dalka kanada guddoomiyaha qurbo joogta bulshadeeda xagga degan baan ahay aad baanana loo soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsannahay basaarkan iyo opportunitygan meesha yaalla sida kabayowga etoobiya lagu sameeyey oo boqolkiiba boqol haraga oo aada u jaban waan aragnay iyo waxyaabo kale oo meesha ka jira waxaanan u caddaynaynaa waddanka inay nabada jirto welcome baana leeyahay intii dee waddanka ka maqan aad baanana loo soo dhaweeyey annagoo ka soconna oo matalaynaa kililka soomaalida aad baan u badannahay waanan soo dhaweynay taageerada aan samaynayno oo xagga dowladda aan u taageerayno beenaynaynana inay waddankuna nabad ahayn soo galaan leenahay oo waxaa noo qorshaysan annagoo qurbo joogta ah especially dalka kanada ka yimid ahna guddoomiyahooda ah annagu waa gruub baan nahay oo badanna hadda qaar jigjigay joogaan qaar dirdhabay joogaan qaarna halkanay joogaan marka waxaa noo qorshaysan annaga canshuur dhaafka haddana la siinayo inaan investgaraysanno waddankayagii oo adhiis hadday noqoto ama jigjiga hadday noqoto sida maaragtay hoteelladoo kale warshadahoo kale warshadaha yaryar oo kale diyaar baan u nahay inaan waddankayga kaga qayb gallo aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa fursaddaa naloo furay iyo canshuur dhaafka sida gaadiidka oo kale haddii aan gaadiid la soo degayno taasna waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guud ahaan bandhig carweedkani oo la sheegayo inay ka qayb qaateen in ka badan konton shirkadood ayaa la sheegayaa inuu socon doono ilaa shan maalmood oo taasoo sallaxaysa inay qurbo joogta u dhalatay dalku ay qaanintooda ka qaataan ay kana qayb qaataan fursadaha kala duwan ee dhinaca maalgelinta qaybaha kala duwan ee qurbo joogta dalka baaqa ku yimid ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlaha kala duwan ee maalgelinta ee ka jira dalka warbixintan waxaa noo soo koobayay cabdulaahi raabi waxaa loogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaal waxaa loogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya abiy axmed oo hadda ka hor soo jeediyey baaqa in tiro gaaraysa ilaa hal milyan oo qurbo joogta etoobiyaanka dadka etoobiya u dhashay iyo saaxiibada etoobiya ay ciidaha dalka yimaadaan haddaba qurbo joog badan oo ka jawaabaysa baaqaasi ra-iisul wasaaraha ka soo yeedhay ayaa dalka ku soo qulqulaya waxaa la qabtay kulan ama forum ay diyaarisay komishinka maalgelinta oo ay ka soo qayb galeen qurbo joogta dalka ku sugan wuxuu warku tilmaamayaa in shantii bilood ee lasoo dhaafay maalgelinta tooska ee dibadda ka imanaysa dalku inuu ka helay dakhli kor u dhaafaya 1.3 bilyan oo dollarka maraykanka komishneerka komishinka maalgelinta etoobiya lelise nami ayaa sheegtay in etoobiya maalgelin lagu sameeyo ay keenayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa barwaaqada la hiigsanayo ዲያስፖራዎቻችን ሙዓለ ነዋያቸውን ኢትዮጵያ ውስጥ በማፍሰስ ከዚህ በፊት የምንሰጋቸውን ሀዲያይ ቁርበቾክቱ ማልገሊንኩ ሰማያን ደልኩት ኢትዮጵያ ታሲ ወሃይ ከይነሳ ይሐቀችነሳ ሲሶሽደ ፋ ወሃይ ከይነሳ ኮባ ደቃላ ይጋዲታንካ ዮ ሲጉድቢንተ ደልከ በርዋቀደ ለይክሰነዮ ሳሳው ጌት ወሃን ኢቲን ሶጂድነያ ባቃ ኡጎ ሆረዮ አ ኢና ደልኪነ ማልገሻት ኩ ሰማይሳን ኡድለፊና ይደልኪነ ባንም አንፋዳን ሲዶ ካለ ወሃ ጎብታሲ ለገ ሶጂድዬ ኢንሲ ta manufacturing ama wax soo saarka dalku uu tartangala uga noqdo in qurbo joogtu ay door weyn ku yeelan karto waxaana saasi soo jeediyey wasiirka warshadaha mudane malaaku allabel wuxuuna sheegay in haddii qurbo joogtu ay qaybtaasi ka qayb qaataan xaalad habboon loo salixi doono የዓለም አቀፍ ገበያን ፔኔትሬት አድርገን እንድንገባ በማድረግ ረገድ የናንተ ልምድ የናንተ ዕውቀት እና ተደራሽነት
سعی نش سوقیت عالمی گا اوجاله اون عوض تاسع نویلانه و حلو به هنیا این لج فایده است خبرت بالارن اقرب چوک تو عرارین تاولیدین و حکلو دلکی نویدن که به هنیا این عد دور وین عد کویلتان و کسوا به حدان مسئولیت دیدن که سهران این عد حیسیستان و حسوساره د ایتیوبیا سی سوق ایتیوبیا کرلو قایدیله حدیار قایب تاسی ک قایب قاطانه و احتر وین ایا دلکی نویلان انسان و قایب تا منفکشینگ گا اقرب چوک تی کلان کاسی ک قایب قاطانه و حاشیگان این دیارویین این مالگلین دلکو دکو سمعیان و qayb qaataan dadaalka loogu jiro gaarsiinta barwaaqada Ethiopia. Komishinerka Komishinka Booliska deegaanka Soomaalida oo ka hadlay xaaladaha waqti xadirkan ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha guud ee amniga iyo waliba diyaargarowga qaybaha kala duwan ee amniga deegaanka dadaal weyn loogu jiro. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta aan gudubno. Waxaad ogsoon tihiin isbeddelka ka hor heedan boolisku sida ahayd kulli waan ka wada dhegsannahay. هيدا كليته عفيس كليته إلا بابي ورتها بورس كان يعكو ما دور بابيس إن سراكيش أكلام جيد يقول إذا كسر بحوال لو ذي قار ولا حري قار وطنك وسك عرة كل أذاز كيوت كيسن كرجوه إن توت تلي ورت عفيس كان بورس كا جريتان كيسنا ولا بابي ما بجري منه ولا نباتي سراكيشي إذا لا يد أقوان لا يد حرف لا يد ولا بابي ولا إري ولكن إري الحمد لله رب العالمين إسبدل كمركو دعاي إن رنتي شقوين هذا بلارن أيام كقبرني إن بولسك إن كو حكم هذا لما سر أكيشي إيه أسكرتي اللي تعدي إيه دي باتل وسمي إيه لك إري رنتي وانسوع علني أو إن كبرن سجال بقول إن كبرن بانسوع علني أو سر أكيلي عيدا كواسيس ولا جريها كل إري قارب عصري قال لك روحي لما رحت كوارت ونسوع اللي كو شغل أوريسين قبلنا بهذا نسوع اللي نهرت أيضا كيس راكيشي خبرة دلهيد تلاقي بس بدل كاسين تجري ريفون بالوس بيبولسك سالي يبار تعبر بالقلي قيمنا كل كتسم بالقلي ريفون بالوس بيعيد كبولسكو نيم ولا ماشي أقل مئيو يالك يالكي كل يد بولسك وهذا كورا دكتين نسبة الكورا شقيرين كل يد بولسك هذا كور مين شقيرين كوريا ديسمبر سمعنا قلنا بيت كوريا ديسمبر on their line وحوالين قلب دحول شقة اللي جري بستي كل يد أنا محاكو كل يصير نفكشنا نكرينا جدنا أنا قلبه إنه on their وسمينه شو دي جودي وين ما كوب إحنا يد لفت هذا أنا وحكو بدنا نطلع كاشرينا وين كل يد أسعى شقة سوبر كورس فرست كل يد ولا قلبي لما وحول لما وحين نهيل كل دحوب ما صار ما دم يسترني تعبروا وين بدنا بلقو بحي إن كورسين على ربع سمك wa billow iyada lafteedu qodobka saddexaad iyaduna waxa weeyaan booliskan maadaama uu dhulka yaalay si guud inaan kor u soo kicin oo ciidan u taabarno koorso kuna soo xareynay difaacii 20-aad ma soo xareynay iyadana orantii 800 oo ciidan aan soo baxday oo iyaga runtii aan ku tirsano si fiican ay goolaan inta badan gobolada xoog saaray udoogtiin degmooyinka iyo gobolada iyo maamul maalooyinka ciidan yaraan baa ka jirtaa takor wadagtiin oo ciidanka booliska ku jira 3-2 ahaan jireen imika alxamdulillaah waan geynay 800 inta badanaa oo iska gooladii degmooyinkan u qaybnay iyagana ciidanka soo tabarnay runtii wax badan aan baa la qad xeer hoosaadkii hadda kar boolisku ma lahayn xeer maamulka lagu maamulay xataa boolisku ma naxsan ma lahayn markaan ibeentaan diyaarinay ayaa runtii kaamiladku naas hor dhignay oo naasixiyay oo maanta waa bayaankii uu jiray dib lagu asaasay haddana xeer maamuleedka mar ciidanka lagu maamulay xeer baa ma lahayn ciidankan xeer maamuleedkii ciidanka u lahaa iyadana waan ansixinay shuruuc badan iyada noocaas kale waan ansixinay darajooyinka ciidanka intaas sano ka maqlaftooda waan siinay ilaa markii u dambeysay ogtiin darajada ugu sareysa annagu haddana la siiyoon qaadanay runtii ma soo koobi karo maanta oo dhan waxaan ka qabnay dhinaca caafimaadka waxyaalo badan ma ka qabano clinic boolisku oo markii aad u liitay korbaan soo qaadnay isaga laftiisa oo waan dhisnay nabadgelyada guud markaad fiirso isbeddelkaas intuu jiray waxa dhibaatooyinkii dhici jiray xilligan imika wadogtiin xorriyadii qowlkii iyo xorriyadii dadku imika ee wadogtii waa firi dadku imika cidna hadda lama caburiyo deegaankeena cid siyaasadu xorriyad maanta ma jirto cid la caburiya ma jirto cid xuquuqda lagu gafa maanta ma jirto xorriyad qolkaas wuxuu sababay dadkeennu markaa maadaama dad bisil ayna ahayn inay siyaabo wax loo turjinto oo qaab wax loola kaco oo waxyaala la yidhahda nacaybshaha wax keenayo kaleyo heed speechka wax la yidhahdo kaleyo in laiska qoro nacaabshaadka wax keenayo oo ama isku diriya dadka bulshada qeybiyada kala gedisan in qowmiyadaha in qabaa'ilada
وحبضان أول إسكسو قريه سوشال ميديا وأدوكتاي أورنتي تلكينو أسيحون أذيك سيدان أيها جلو نقلني هنا مستعمالك وحان أوحا إنه قروح خلاف كيني بشي دهدكو كيني مالك قارك بضان إني إني صوديقان دهدك قاركية صوديقان وحاصل لو حيكا أي وحانك وحليني نون حلو ماك وحليني حبا إنتا لك ما تقرم يقلن بضان وسميني يددال بضان وسميني أورنتي وما نكو حلين واحد مقالين كده عيوده وذا كتير ما انتهى بودنا ما نكو حلين فيرنا ما نكو حلين حيرنا ما نكو حلين وهاجا وحنا داسنا قدر ما دي وركت كل سوتي لان تفصل مالي قالوا قضاها تي في تاني نكون بحين كور قضا بذا وركها عند الحسوسيو أبان دولها جود أي عيدا كجاشان ديجا تمرد ديمقراطية فدرالية إثيوبيا فيلد مارشال برهانو جولا يا شجعي إن عيدا ما دبولا ووين كسوين دكانة دي لقول تري كواحد أرجع حسدا هي تي في اللي في الدنيا سدر كيني بالمرسو xafiiska xiriirka arrimaha dawladda ayaa sheegay in dawladdu ay dadaal ugu jirto sidii dalka dib u dhis loogu sameyn lahaa oo dhibaatooyinkii dhacay wax looga qaban lahaa. Waxaa la sheegay in xubnaha shacabka helay guryaha hoyga ee condominium-ku ay dhibaatooyin oo si buuxda aan loogu dhameystirin guryihii hoyga ahaa ee ay nasiibka u heleen. Arrintaasina ay u baahan tahay in wax laga qabto. وهجاج وحين تاسين نقول ده ماذي وركت كل سعتين لان تفصل مالي قالوا قضاها تي في وستوصل دول سعتين نعيقه نبت قليل